deegaanka masajid Cali Gaduud oo ka mid ah deegaanada dhawaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada dawladda aadna ay u xoognaayeen dagaalamayaasha al shabaab ayaa waxa la gaarsiiyay deeqo kala duwan oo loo geeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta waxana goobtaasi tagay saraakiil ciidan xilibaano iyo siyaasiin kale waxa ka mid ah dadka goobtaasi tagay Axmed Xasan Cabdu Daaci gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir waxa kale tagay taliyaha hore hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka jarnaal Tuur yare senator Afcadi iyo siyaasiin kale ugu horeen waxa goobta ka hadlay Axmed Xasan Cabdu Daaci gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir waxa uu sheegay in kaliya aysan ku ekaan doonin ciidamada masajid Cali Gaduud oo ay tagi doonaan goob walba oo deegaanada mudulood ka tirsan oo shabaabku hadda ay ku sugan yihiin waxa kale ka hadlay Senator Afcadi oo isaguna ugu baaqay shabaabka inay isa soo dhiibaan intay goor goor tahay Jarnaal Tuur yare oo isaguna dhankiisa si aad ah u hadlay oo careysan ayaa waxa uu yiri in mar walba ay tahay in deegaanada Mudulood iyo Soomaaliyo idil ay ka go'an tahay ciidamadan in laga kiciyo waxa kale oo ka mid ah dadka goobta ka hadlay Xiliban Cabdirsaaq Suxul oo horey loogu eedeeyay inuu hagal daacinayay dagaalada ka socda gobolka Shabeelaha Dhexe balse maanta uu sheegay in uu yahay isagoo waliba gashan tuute in maanta diyaar uu u yahay goob walba shabab ay ku jiraan in loo galo haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiintii xildhibaanadii senatorradii goobta tagay ee ka hadlay ayagoo si aadagna ula hadlay dagaalamayaasha Al-Shabaab tinta waxa u dayay inaan waddanka awlkooda ku xiro jabhad nimo yaro ahayn oo qaasa haddana waxaan qaruunay ma xiraayo qoraga faaxad ilaa mudulad ka tago aan baan lama xir doono ilaa idinkiis ma xiri doono kulaaga samahan waxaan ogaa labada kun iyo toban iyo afartan arrinta al-shaqada raaca geedkan hoostiisa ayaan ka raaca baabuur hurmuud ma ogaasan lahayn kuwa mahaas fanaas ugu yeekaaso dejin intan ka raaca baabuur hurmuudeeda الحمد لله إلهي ما هذا أسكاله إلهي اللي بقوله مثل كارلا سيجي سنة واي سيجي سنة ما هلقى جوا أنت هسا ما كمان أحد إيه ما ترداين كلام ما رتب ما ردان تكلم بقول مكافأة واي الحمد لله إلهي ما هذا أسكاله حتى نوا إلهي نوقف تي دولة حقوق إذا حقوق ترك الصومالية هي مدلوت أسكرب صدق وإلهي مهديز فعن تبا إلهي وصول وصول كل شيء ونكون رب سيرنا نوانا هرس عنا نوانا هرس عنا waxa kale oo la istaraa waxa ma ilaahay idin kiisan warka badan oo qabala ma xaq badan oo bacmaay ka dhaw mari doona ina bilaa ahlu mari la ka walay go waxa la dhigay adoo rahbila waxaan sameeyay xaqay ka dhaw mari doona waxaan ka dhisay laba tin taana waxaan ninka hadda ay ku dhana ninka geedka carabay la sheegayna waa oo abdul arif hoos dhaaray waa kan dhaartu waa noo dhaartiisi birbir geedkina waa noo kan asagana waa baxay waana daba socodona ilaa qoraba faaxay tintan waxa u dayay inaan waddanka awlkooda ku xiro jabhad nimo yaro ahayn oo qaasa haddana waxaan qaruunay ma xiraayo qoraga faaxad ilaa mudulad ka tago aan baan lama xir doono ilaa idinkiis ma xiri doono waxaan ku wareeji doonaa marka ragga kaliya macaawisriida iyo ahay kulligaa waa qoyaan korragaan ilaa idinkiisa markaan u yahay baad intan ana u hay kadibna ragga kale ka sii qabtay shabaabki inay ka raysteen in la tuso culaabti waa laga kacshay inaan ka xurayno marka dalka Cali Gaduud jow nagu faanma dowladahanaga deriska wadamadeena la deriska inta ka soo ka in laga xureeyaan u baahanahay shabaab dalka Soomaaliyo dhan inaan ka xurayno waye waajibaadkana saaran waa mid sidaas taas waxaan jecelahay inaan isla qaadano inaan dalka xudo xurayno Cali Gaduud jow nagu ma filno barkii hadii Cali Gaduud xurayno goobii kale inay noogu dhimayeen waaga barbar dhacaan aanba iyankaaba ku baj marka inaan waddanka dhame Soomaaliya inaan xurayn waxaa laga rabaa 180% in dadkan iyo dadkay ku abtirsadaan xurayn horta dhamaan dadka dhan waa salaama meesha isku yimiday haday xildhibaan yihiin haday saraakiil yihiin haday yihiin hooyooyinka iyo dhamaan ciidamada intaas ka bacdi dadkeena waftiga ay xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay haday noqdaan xoolo iyo haday noqdaan raashin iyo haday noqdaan agab ciidan iyo haday noqdaan caafimaad waa kala wareegnay anaguna waxaan ku wareeji doonaa saraakiisha ciidanka oo mataqaana ku jira howlgalka dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogna iyo kuwa ku xigaba waqti waa la siiyey
saacadan laga bilaabo waqtigu waa idin ku socdaa isu soo dhiiba naftiina haligina talan idin soo jeedina waqtigu waa dhamaaday nimbanimo u yaqaana qofba qof u yaqaana ciidanka kamida waqtigu waa idin ku dhamaaday hadhow laga yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiib u mahad celinayna Allah subhanahu wa ta'ala guushan iyada ah garabka noo suray maanta aan joogno deegaanka masajid Cali Guduud oo muddo dheer cadawga argagixisada ay al shabaab ay ka talinaayeen ilaahay fadigiis gacanteena ay ku jirtaa maanta deegaanada kale ee dhimana gacanteena ay soo galaayaan waa go'aansanay waana qaadanay fariintii madaxweynaha fulinteediina waa bilaabatay waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadanay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu safro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadawga argagixisada ay ku soo duulay meeshaan ciidamada waxaa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xoogga dadka macawis leeyda oo bin madqaran ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya 200 gaari ka badan ku hubaysan hal maraad shan dagaal qaadi kartaan horta dagaalada hal mar alla wada qaadaya shan meel lagu qaadi karaa inay nimankii idin fadhiyaan meeshaan sax ma ahan waxaa la rabaa in la soo qabto ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhawaad inay halkaan ugu dhimatay haddana ay sii dhimanayaan magaaladan 2 maalina waxaa laga guraayay raqdooda waa uraysa magaaladu soo sida ma duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhamaa uraysa ma amiiradii baa laga dilay sooma meeshaan ayagaa nagu sugay sooma adeer cabdullaah geedi boqorku wuxuu yiri guryaheena hanugu sugina haddaan nagu sugtaana waxaa naga heshaana leedii sooma marka waxay naga heleen waa heleen sooma waxaa la rabaa marka dadka loo yimidoo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan deegaanka masajid Cali Guduud waxa uu ka mid yahay deegaanadii ay ku xoganaayeen dagaalamayaasha balse maanta waxay gacanta ku hayaa ciidamada xoogga dalka ciidamaduna waxa ay sheegeen inay horay u socon doonaan mooyee aanan dhici doonin in dib deegaanada ay qabteen looga soo laabto sida horey u dhacday fadlan muuqaalkan la garay si uu dad badan u gaaro mahadsanid.